بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إذا من بلد جوكتان ومركلة برنامج دنيا تكلص ساعتين على رو تي في طبعا ما انتوا حنقولي دلنا برنامج جاره وحنقول فاقد دلنا الرماها اه امك كالسعودة اه مجال ده دور يو غضب كله اورهنتي اينو اساقونا اينو كده فرد دلنا اما انك جاهلي دلنا اه قولي جو قو صدأ او مؤامرة ايه يا مالن هببين كه ودا قبل كا طبعا والله بضع قدر برنامج كنا مانته وحيس وجري دونه هدوه اللي يلا قدر كوكبات وحي نكره اللي دونا وفتيجا وهو جامين يو وجاس عبد الرشيد وجاس ربل وجاس دودي ومانته كسر كان مجال هذا الدر اللي بقى باشا عيسى وجاس مصطفى محمد إبراهيم سيدا قالب كا بريهم با مملكة أوستد مفهمت وحيرنتي سي مجيء ميسان لوجش قينين sida beelaha walaalaha e, gadabursy iyo ciise ay isu arki lahaayeen kulankoogana oga bilawmi lahaa dhinaca dhaqanka ogsanow mar walba dhaqanku waxa uu qayb weyn ka qaataa xasiloonnida iyo soo dabaalidda nabadda bulshada soomaaliyeed haddaba kulankaasi ayaanu runtii aanu diirada saari doonaa iyo waxa laga filan karo mar haddii labadii ugaas ay kulmeen sida nalo sheegaya ama aan helayno xogaha amaade social media meelo badan lagu baahiyey wufudda halkaa ku kulantay waxa ay ka kooban yihiin hadda todoba qof oo uu la socday s cabdirashiid usousjudi ugaaska beelaha gadabursi ee aiyo soddonka beeleed ah iyo ugaaska beesha ciise ugaas mustafe maxamed ibrahimo isaga dina ciise a todoba wufda kasocdaa wufudda ah ee runtii labadogaas ay kala hogaaminayaan waxay gundhig u yihiin ama igogolxaar u yihiin shir ballaaran oo loo madlan yahay oo la doonayo inuu dhawaan qabsoomo e, waxa shirkaasi e, lagaga hadli doono halka lagu qaban doono waxa lagu lafagurayo waxaynu ka sugi doonaa afayeenada ugaasyada oo runtii nala wadaagi doona hadduu aal la yidhahdo marka outh state haddaynu nahay waxanu mar walba soo dhawaynaynaa cid kasta oo كاكاي بغاداتا حسلوني دا إيا جيسكا أفريكا ويو جيسكا أفريكا لحان شهي دا داد أيا اللح جعلاكا حيسا دادنا جيسكا أفريكا وحيكو يهين مرتي وحا إنا كابوران قاسا وسلل إيو اسكدر إيو أوكالا شاكين إيا كالا إردين مركا وغاسي دا سي كل مي وحا إي بولشدا إي ديبو حسوسين أيا وقت يفوك وبرقد إيا برالا لصوم رأي واختي اي دول كو او ها دول نبضون او درتو وضع ودا مقاشي او ضدكو ايز وضع نح مرايين او ولالا اي قعل ايو عصابة ايو عشيرة بركا احا بركة محال لقفلن كرا شركان ايان دول استيقضونا وايو مروالي با ضدكو واناك سن بركة ايو كلمان وحال لقفل شو واو واناك وحال لقفلن كرا اياه دول اهرين او دلل بقا واهم جالا التاريخات umada soomaaliyeed ay qarniya aad u badan deganaayeen in dhaweydna aad moodid in la gilgilayay degaamaynta dhulkaasi in runtii ay ahmiyad gaar ah mar kale yeelan doonto oo dib loosoo wada milexsan doono oo dadka soomaaliyeed ay xurmaddii magaalada ay lahayd ay dib u heli doonto waayo sidla hore u sheegay labada ugaasba eh, maadama ay ka hadlayaan dan danta ay ka hadlayaan ma ahan danta keliya labadeeda beeleeda waxaa laga hadlayaa geeskan africa ilaa jabuuti iyo somaaliya iyo etoobiya iyo ilaa eritareya si dadka ku dhaqan ee la kala erdheeyey ee ina uu gumaystaha kala tuuray ina dadkii hadda gooniogoosatada ay kala dhex gashayey qaaquulka ku furtay laysugu soo dhowayn lahaa dadkaasi iyo dadyoo kale oo maqan oo meelo badan maanta u haajiray sidii logu soo celin lahaa ayua horta laga filan karaya waxaa kaloo laga filan karaa unkidda isbahaysi siyaasadeed iyo mid dhaqan iyo dhaqaale oo halkaa ka unkama ayaa iyadana laga filan karaa sida aad la socotaan tan iyo intuu qarankii soomaaliyeed burburay jamhadda gooni goosatada waxa ay ka shaqaynayeen labada beelood siday u kala fogeyn lahaayeen waxa ay ka shaqaynayeen wax loogu yeero iyaga ay sirdoon u yaqaanaan laakiin basaasiin ah si ay u kala irdheyn lahaayeen ogu kala sheekayn lahaayeen yani sun iyo waabay oougu qulaamin lahaayeen labada beelood taasi markaa waxaanu rajaynaynaa kulankan iyo kulanka weyn ee loo madlan yahay in wixii dhacay cawadhalay laga noqon doono wixii ay goonigoosato iyo dadkii u adeegaya basaasiinta ahaa ay dadka ku marrhabaabinayeen in layska ilaawi doono magaalada diradaba E, waa magaalo runtii taariikh weyn lasaan horeu sheegay e, waa magaalo ku astan halgan iyo gobonimo doon ku astan woa magaalo ay degi yihiin beelo soomaaliyeed oo aad u qiimo badan oo runtii halgankiina qayb weyn kasoo qaatay lagula jiray abisiniyiinta indhawayd <coughs> waxaa ka socday e, arimo ar aan runtii dhinac siyaasadda marka laga eego aan dadka degaanka u wanaagsanayn lakiin hadda markii gacmo wada jir ايو اكو جويانا اللي سوي مادو وحم وغن دونتا ان وح بدن هالكاس او وناغا او ولو اوهر سيد دقيس كا افريكا ايه مغالوين كتنا مان سوماليات ميل نبادو اوهر سيد الى اللو قطع ايه ايه اللفل ايه ادام كا هالو اوغاس عبدرشيد دين عيسا اوغاس كا او وياشي يرقا وكو ابتر وحيا حيا رقا حاليا ايه او غيب وين كا سوقا تاي هال قمدي غالا دا ادام كا يو كوا مدو وقاس الرابلة وحا او كو جير يو دو او كو جو اي اساقو امدي دفاعية حافظ اللو يقانو سيرو اما حافظ دو كواد امقالة دي جيك جيكا بارتميو تا دباتمي دي ايو حالكا <سؤال> كو جيلي عيد مدي درجيكا وحا او ناكمي دها نفتو دخورا ياشي سوماليات بغنكا يو سياسة دا يو عرقتي دا حان بارسانا اي حالكا كو جو اي وقاس الرابلة او وقاس دودي او انا وقاس roobla ahaa oo ugas rooblaha jigjiga ku dhintay dhalay waxa uu qaybka ahaa gobanimo u ololkii dadkii hoggaanka u dadki hayay ee u markii dambena loo jir dil iyo iyo dhibaatayn iyo e, waxyaabo badan oo loo geystay u dhintay wasdodi waxa uu aha ninkii markii xalisalasa uu ka baxsada dalka etoobiya talyaaniguna ay soo galeen yanii meelo badan oo dalka etoobiyaha ag hormuudka isagaa gacanta ku hayay waana tan sababtay ingiriiska markii uu soo noqday inuu yidhaahdo laba qof mooyaane dadka inta kale waana cafinaya labada qof aan la cafinayn ugaasdodi baa ka mid ahaa ugaasdodi waxa uu kale uu ka mid ahaa soomali galbeed ama reservor areya dadkii hormuudka ka ahaa ee markii xamar somaali isugu tegaysay laga wada munaaqashoonayay ama laga wada hadlayay sida ummadda soomaaliyeed loo midayn lahaa jasiiradda kamara oo badda cas ku taalla ayaa ugaasdoodi toddobo sano o uu ku xidhnaa oo halka lagu jirdilayay oo xanuuno ku dhaceen ayuu u go'ay ugaas roble ugaasdoodigaugaasdoodi aabbihii ugas roble waxauu sidoo kale ahaa ugaaskii runtii sida weyn oga qayb qaatay halgalkii weynaa ee iyagona geeska afrika ka dhacay waxa uu goobjoog ka ahaa oona ahaa runtii qofka dhaqanka ee keliya ee markii waddada treynka ee jabuuti ilaa diri dhaba ilaa iyo caddisababa lisku xidha qofkii ugu horreeyey ee la saaray ee lagu maamuusay ayuu ahaa trenkii la odhan jiray trenka cad ugaas roble oo marka u joogay halkaa inuu hub iyo saanad uu weydiisto dowladdii faransiiska maadaamaay ingiriiska isku dhaceen ugaasrorooble aabbihii ugaas nur oo ugaaskii mucjisada wuxuu ahaa ninkii wacdaraha ka dhigay qabsashadii markii la qabsanayey harar oo aad og tihiin afar kun oo ciidan ah uu halkaa geeyey dagaalkii halkaa ka dhacay oo lagu leday ee lagu riiqminay uu qayb ka ahaa dagaaladii sidoo kale yani runtii lagu xoraynayey dadyogii markaasi soo gacantogleynayeyna qayb weyn ayuu ka ahaa ugasnuur waxa uu ka tegay hal abuuro iyo halkudhegyo iyo hal haysyo iyo siyaasad iyo suugaan tan iyo maalinka maanta la adeegsado oo ummadda soomaaliyeed ay u ayeen wuxuu aaminsanaa ugasnuur وحول رماية سنة ام او يا سنة غومية نمو ايه اسلام نمو ومركة ايه او سفر كا كتجي سنحضر كوروه وقشة كنهي وقال لها مصر غاهرة دالك مصر هالكاس او عسومت كهالي وها او كهالي او نمبال وين او اوسيدي او كوريجيه بقرة دي هالكا اتجوغي ايه اللي او ترو داتك السوماليات ايه داتك اسلام كاع لبدا انه او مسؤول كاي داتك اس oo ummadda soomaaliyeed hoos joogay iyo dadka soomaaliyeed ee gumaystaha ingiriiska hoos joogay markaasina dee u socdayna inay ka gilgishaan gunnimada ayuu ka hadlayay marka ugaasku waa ugaas noocaasu ugash cabdirashiid ugaas mostafa sidsidoo kale waa ugaas isaguna de sidooale saldanad weyn oo fuux weyn kasoo jeeda ugaas xasan baanu garanaynaa oo taarikh weyn ku leh nabadaynta iyo isku soo duubidda bulshada soomaaliyeed ee deggan dirdaba iyo somali galbeed geesyadan markaa maanta anagu haddaynunaa reer outer state waxaanu ugu hambalyeynaynaa kuna bogaadinaynaa howsha qiimaha leh ee ay wadaan outher state waxa sidaa horeu sheegay garab taagan tahay qof kasta oo soomaaliyeed oo nabadda iyo barwaaqada ka shaqaynayo waxanu othertate kasoo horjeeddaa cid kasta oo isku dayaysa in ummadda soomaaliyeed la kala irdeeyo la kala gooyo cadowga soo jareenka ah ama cadowga guunka ana loo gacan haadiya ayo otstate kasoo horjeedar ambalyo iyo bogaadin ayaan u soo diraynaa haddaynu real state nahay annagooh weliba sidoo kale airo tv afkooda ku hadlayna iyo de howlwadeenadeeda labada ugaas waxaan u rajaynaynaa inay inoo jeexaan wadiiqo nabdoon oo lagu lado oo loo aayo inay jeexaan oo ummadda u jeexaan oo ay meesha ka saaraan mugdiga iyo muhmalka gooni ogoosatada ee shacabkeenna iyo dadkeenna in badanba ku soo dabaalaysay qodobkaasi intaas ayaan ka leeyahay shirka waxa kasoo baxo iyo xiligashirka labaad lola iclaamin doono airotv ayaad kala socon doontaan iyo warbahinada kale ee rautstat iyodhaman kuwageskaba qodobka haddaan intaa kaga baxo waxaanu gudagelayaa qodob kale oo aan raacsanayo gonigowsatada nimanka la baxay somalilan e xumaanta yiyo cuqdadda iyo xasaradda ay kulmisay waxay ku howlan yihiin markii ay ku hoogeen beentii iyo mala'awaalkii ay in badan soo dhoodhoogayeen waxay ku howlan yihiin imminka inay gobolkii awdal iyo degmadii gabilay ay ku furaan khaaquul oo ay ka dhigaan meel nabadda ka caagan gonigosatadu waxay goor walba adeegsadaan waxyaabo maran xabaabin ah iyo iyagoo goor waliba dadka ku beer laxawsada waxbaanu qabanaynaa doorashaynu qabanaynaa haddana waxaa jira nabadgelyo daraa jirta waxaad og tihiin dhacdooyin isdaba socday tan iyo markii soo dhoweyntii loo sameeyey xildhiban maxamed abib ayshacabka gobta ee reer awdal ee weliba dhalinyarada ah ay u sameeyeen soo dhoweyn maahana hiil bay ahayd waxaan oran karaa waa hiil isagaa laakiin ka dhex ololeeyey dhallinyarada lakiin waxaa loo sameeyey wax la ydhahdaa hiil hiilkaasoo ahaa mid naf iyo hor waayo dhallinyarada waxay u diyaar ahay inay u dhintaan inay u helliyaan walaalkood oo cunsuriyad lagula kacay magaalada hargeysa waxay diyaar u ahaayeen ooay dhaqaalahooga ku bixiyeen inay ku soo jeedaan oo tamartooda ku lumiyeen oo gawaaridooda usoo bixiyeen marka waxay ahay hiil naf iyo maalba leh waa hol ayuu aha ayaan oran karaa tan iyo maalintaasi wixii ka dambeeyey cududda da'yarta reer awdoed state ay muujiyeen goonigoosatada waxa ay fureen bog cusub oo ay islahaayeen markii hore dadka dabagelsyada iyo horgallada ayaa goor hore idiin dabray da'yarta laakiin war ma hayaan da'yartu kuwa la dabri karo ama la jeebayn karo ma aha waa dad maskaxda iyo garashada xorka ah waa dad hiddaraac leh oo dhallinyaradaasi aabbayaashood iyo awoowayaashood ay ahaayeen dadkii dhulkan xukumayey oo dhaxalka awoowiyaashood ayay ku nool yihiindhallinyaradaasi tan iyo maalintaasi goonigoosatada waxay sameeyeen basaasiin dadka qaar waxa ugu yaahaan sirdon erayga sirdon iyo basaas waa kala labo sirdon waxaa loo adeegsan karaa qaran jira oo adduunka laga yaqaano oo martabad iyo maamuus leh ayaa sirdoon samaysta laakiin basaas jamhadaha basaasin leh sida jamhada goni gowsatada basaasiin badan oo dabagelisye leh oo kuwii reer hergaysa leh oo kuwa kalale ayaa gobolka lagu soo sayray waxaa la abuuray marka qorshayaal iyo laac baa la daadiyey yani silsilado qorshayaal ah ayaa la daadiyey haddii mid laga gudba in midka kale hadana dadka ayku hoobtaan maalintaasi saan hore mar hore halkaan uga sheegnay waxaa logu talagalay in dhallinyaro badan halkaa lagu laayo lakiin garashada dhallinyarada oon garashada kala faqnay iyo garaadka ayaa beeniyey in la laayo oo waxay si qurux badan oo sharaf iyo milgale ay u sameeyeen hiilkii walaalkood dabadeedna nin walbo gurigooga ayuu wuxu ku noqday isagoo bed qaba gonigoosatada dibnahay ruugayeen aad bay uga carooden inaan meeshaa wax ka dhicin waxaad baqasheen ninkilaadafasr cali waraabe ninkiila ada inakaahin kulli waxay isku raaceen meeshaas waxa ay filayenwaaa ahanbaa ka dhacay iyago waxay filayeen meeshaa geeri iyo dhiigbax iyo dhimasho iyo dhaawac la kala guri waayo meeshaa ka dhacda lakiin ma dhicin qorshahaasi ama shirqoolkaa markii uu dicisoobay waxaa la awaabulay qorsho kale arrin baa jirto aan dusha ka mari doono n داد که تو دو بدن اوجی هن. مال مسیح هر ریسی مگر داد بوره ما وحی عصیمت اسمی. یعنی یه راه قبل داد بطلان. لأن يرى هذا سوى، لأن يرى وحكم برات هذا البرمة جرّهان تام عدا عمود يأله يملك له، لأن يرى ترى البطلان، لأن يرى هذا ترى بدل أو إنتاس أو كن إنتاس أو دفع عدود كبحي أو قبل كأوضل يوجود هم بقبل هذا جود الصومالية. تاني ينتهي dagaalkii reer acc lagu qaaday waxaa aad u yaraaday su socodkii bulshada soomaaliyeed iyo gobolka awdal waayo waa waxyaabo loogu talagalay in lagu xuryaamiyo gobolka awdal dhallinyaradaasi casuumay maxamed abiib casuumadaasi sirbasaasiintii gobolka joogay waxa ay tebiyeen halkaa in wax laga unkayo unkistaasi iyo caloolxumada goonigo goosatada waxay sababtay falkii ka dhacay buntland falkaasi marka siduu u dhacay iyo cidda gaysatay halkan ka sheegi mayno dadku inta badan waa ogyihiin laakiin waxaan rabaa inaan idinla socotiyo qorshayaasha sida ay isu daba yaallaan gonigoosatadu qayb weyn bay ka qaadatay arrintaasi taa markii laga soo gudbay oo gobolkii awdal dadkii degganaa ay weli nabdoon yihiin hadda waxaa la abuuray in waraaqo beenahoo fujari inta la sameeyo sawiro iyo laisku dhedhejiyo iyo magacyo in la yidhaahdo waxaanu daba joognaa toddoba ruux oo ka tirsan nissa oo ah sirdoonka qaranka soomaaliyeed toddobada ruux baa waxay joogaan gobolka awdal waxayna u joogaan inay ka sameeyaan qorshayaal ay ugu magac dareen qaraxyo iyo dilal waa been aan raad lahayn waa marin habaabin caalamka la raba in indhaha lagaga rido laakiin ree awdusteeddaan nahay goonigoosatada tallaabo kasta oo qaado waan la soconaa qorshahaas si markaa si dadka looga dhaadhiciyo laba qof ayaanu u qabanay baa la yidhi sawiro iyo magacyo malaawaal ahoo la sameeyeyna baraha bulshada lagu soo daadiyey si dadka loo argagaxa waayo dadka reer awdal cabsi iyo argagaxgelin baa lagu hayay muddo si markaa argagaxgelinta keenada loogu sii xajiyo oy dadka u bardadaan oo u beerraqaan haddana waxaa la yidhi labadaa nin baan qabannay sawiradoodana waakuwa inta kalena waan daba soconaa arintaasi marka gobolka awdal dadka ku nool inta badan waanu kala hadalnay dadka awdal gobolka awdal dad reer awdal stade oo howlahan la socdaa jira dadka dhib yanidhiiran e damiir kale ee reer awdal waanu u sheegnay waxa ay goonayo gowsatada waddo marka waxaa la rabaa markaa toddoba nin oo nisaa ayaa jooga nissa waa wa, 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 sirdoon qaran oo soomaaliyeed gobolka awdal wax uu hadda ka soo doonayo wayo nisa waxaa loo diraa meel ay ka jirto dhibaato nabadgelye daro is-aamin la'aan lakiin gobolka awdol waa gobol nabdoon oo nabaddiisa lagu caanomaalo oo wax lagu barto oo lgu aaoodoogdoo gu nolole ay ka jirto marka waxay u yimaadaanba ma jirto lakiin gooni goosatadu way seeraariyaan xumaanta meel walba way gebi dhacleeyaan meel walba way xalabsadaan cid kastay ku boodaan qof kasta oo soomaali ah meeshuu doona u duniyadaha ka jooga oo wanaag wada goonigostada way la diriraan waayo waxay cadow ku yihiin isirka soomaaliga ee goonigustada cadow ku yihiin si ay isirka soomaaliga u tiritiraan qof kasta oo soomaaliya oo sharaf leh oo wanaag leh oo sumcad ku dhexle bulshada ayay daadaafeeyaan oo been ka sheegaan marka arrintaasi waa shirqool la doonayo in lagu meel marsado da'yarta hal abuurkaleh ee awdal ku nool kuwa dhiiran inta yan doonaysa inay reeryada qoyan iska tuuraanee goonigosatada in la haldhabaalaysto oo aqalada loogu daato oo la yidhad iyagaa nisa la socda iyo iyagaa sidaan ah markawaan ka digaynaa inay arintaasdhacdo taasi waxaa sii daba socdo imaakuwa odayaashi gobokakylyaa lewaxaanaan la yaabanaha odayaasha gobolka inbadanoo kamid waa ka mishaagoniowaa layidhifaraha nadiifta leh

dilalka qorshaysanay soo socdo ee goonigoostada waddo ogsoonada dilalka qorshaysan xataa kuwa iyaga u shaqeeyaa la dili si markaasi loo masabido qaranka soomaaliyeed iyo outo state loo masabido waxaa laisku dayi doonaa in fadqalale laga rido waan ka digaynaa beelaha ciise iyo gadabursi oo hadda waxa ay unkayaan wanaagga ayaa la diidayasaan horay u sheegay barnaamijka horraantiisii waxaa la isku dayi doonaa oo aad maqli doontaan iyada oo colaadihii la istaaray ama sidhinka loo qabtay waxaan markaa ka digaynaa beelaha ama dadkaasi gobolka awdal degan in aanan la dhegaysan mu'aamaladda iyo isku dirka iyo qanjiidinta gooni ogoosatada oo waxaasi laga weynaado wax kasta oo hargeyse ka yimaado wax kasta oo dhinaca hargeysada ka yimaada ama dad ha noqdaan ama, ama hadal iyo dhambaal ha noqdo ama, ama talefoon ha noqdo intuba waa been aa inaad sidaa u fahamtaan goonigosato waxay ku tala gashay inaan cidna ka damben ayaugu tala galen markaa gobolka awdal arrimahaasa ku jira dhallinyarada waa inay fojignaadaan waa inaad koox koox wada socotaan waa inaad aqaladiinna joogtaan waa d haddii aad dibadda joogtaan xataa midkiin la taabto waa inaad u hilisaan walaaladiin meeshaan dowlad wax la yidhada kama jirto habar jaclo maantaaad arten waxay la baxday jimhad ssb la yihahdo oo habar jacloy ku socotaa arab jimhad buu samaystay garxajis jamhadbuu lahaa waad og tihiin markaa in maanta gobolka awdal dadka deggan la idinka dhaadhiciyo ama aamintaan wax laidahada somalilan waa mala awaal iyo maran habaabis iyo dhallaan habaabis weeyaan waxaa kaloo reer awdal faraya war qof waloba canshuurta aad bixinayso goji waxaa lagugu dilayo oo qoriga loogu soo iibsanayo oo rasaasta loogu soo gadanayo oo nimankaan sakhraamiinta e ahay booliiska iyo milatarigee la ydiin soo diraya ay dadkiinu ku ihananayaan waa canshuurta aad bixinaysaan waninka gurigiisa cashuur ka bixiyey oo meheradiisa cashuur ka bixiyey oo gaarigiisa cashuur ka bixinaya oo intaas oo guri oo kale cashuur ka bixinayo ee haddana sugaya inay goonigoostada ka tagto dee ninkaas sidu u fakaraya goonigoostada waxay ku nooshahay waa gobolka awdal boqol iyo labaatanka milyan ee dollar ee sanad walba awdal laga qaado waa in aad ka joojisaan war qofku noloshu sideedaba qofka isagaa noloshiisa kabi kara isagaa maaraysan kara waxaa <laughs> laii sheegayaa dhacdooyin xanuun leh oo saldhigyada magaalada borama ka dhaca niman boolisoo sakhramino hargeyse laga keeno oo dadka halkaa ku caaya oo ku dhex qayila oo khamri ku dhex caba oo khamriga magaalada boramo kudhex iibiya dadkii gobolka way daawanayaan dhaqankaas ma lihiin hadaan reer awdalnahay degmada gabiley dad wanaagsan oo sharaf leh o aanan balayo iyo mosanaw iyo amri iywaxaaaan dhulkeenna lagama yaqaan waala doona waanwaa da'yarta reer aawdal iyo degmada gabiley shinada wanaagsan ee aqoonta leh ee bilaabalwadda ah ee ummadaha kale dhexdooda sumcadiio sharafta ku leh ayaa la rabaa in sidoodo kale, kale goonigoostada laga dhigo oo waxaweyaan haddii dhalinyarada lagaa abaaro oo balwad lagaa baro, baro waxaweyaan mustaqbalka gobolkan wuxunoqonaa kuwaasoo kale idagoonigoosatada oo aanmaanta cid ay u ciirsadaan aan haysan ayuu gobolka isu bedelaya marka waxaa looga baahanyaha gobolka culimada degan iyo aqoonyahanka iyo odayaasha inta damiirka leh inay arrimahaasi ka dhiidiyaan nin askari sheeganayaoo qori wata oo sakhraan ah wuxuu doonuu samaynayaa waxbuu kufsan waxbuu dili waxbuu dhici wuxuu doonuu samaynayaa marka gunaanadkii waxaan ku soo gunaanadayaa goonigoosatadu waxay ku howlan tahay waa hiinfaarhkii ugu dambeeyey waa wa, waxa weyaan awaa godkii ugu dambeeyey ay ku dagaalamayeen awdal inay dambaska dhigaan awdal inay isku diraan shacabka awdal waayo horay odlmadaxdeed waxay yidhahdeen awdal dadka degan iyo owdel state waa adiyad maaha abiil waa adiyad adiyadda owdelstate baala rabaa in lala dagaalamo oo imika si mug iyo maqaam iyo sharaf leh u soo murtili ayaal rabaa inlala dagaalamo waxaan dooneynaa marka shacabkaasi inay fojignaadaan shacabkaa inay bartaan mayada inay bartaan inaad soo istaagtaan ood canshuurta aad bixinaysa aad joojisaan oon waxba laydinkuga qaban marka intaasi ayaankuso afmenayaa dhammaan bulshadaasii ku dhaqan raal state eyo degmada gabiley iyo gobolka awdal waxaa loo baahan yahay inaad fahamtaan dunidu halka ay maanta marayso waadan waa inaad fahamtaan hargeysa gooni bay noqotay burca goonibay noqotay cerogaaba goonibay noqotay barbera gooni bay noqotay maxaa idin diiday inaad wixiina dinku xayndaabkiina adkaysataan ood wixiina gooni ka dhigataan meesha keliya ee lagu noolyahay burco canshuur kama timaado ergaabo canshuur kama timaado ccwaa otiid maamulkoogii sharaftalaba disteen halkaas waxba kama yimaadaan berbere dakadaayarun bay wax ka soo baxan meesha ugu badan ee canshuurta maanta laga keeno waa awdal waaweyaan waa lowyacaddo iyo degmooyinka borama ay ugu weyn tahay iyo wacale intana waa dhulkinnhkdu aaanurtadku filan dadkiina iyo dalinyardiina adin ku filan barta mayada barta diida waxaan laydinla imanaya habeni maalin inta ayaanu ku soo afmeereynaa barnaamijkenna gaarka ahaa wixii tale io tusaalaa waxaad nogu soo gutubsaan airo tv at g mail